dowladda cusub ee u hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa saaka ku dhow inay doorato ra-iisal wasaaraha xukuumadda dalka soo dhisi lahaa kaasoo si weyn loo wada sugayey madaxweyneha xasan sheekh ayay maanta u buuxsantay soddon maalin oo xilka hayo ilaa hatana rayisal wasaare cusub uuna magacaabin dastuurka dalka ayaa wuxuu qorayaa dowlad kastoo cusub inay muddo soddon maalin ah ku magacaawdo ra-yisal wasaare cusub gudaha dalkaiyo dibadda ayaa si weyn isha loogu wada hayaa ku mud noqon doonaa ra-yisal wasaaraha cusub ee la dooran doono iyadoo xalay ilaa maanta dadka qaarkood u muuqdeen inay dabaaldegayaan xamse barre ayaa ah ninka ugu cadcad ee ilaa hadda dadku hadal hayaan iyadoo meelo badan oo deegaanada ka mid ah la arkayay in looga dabaaldegayey laakiin weli se aan la ogayn qofka la dooran doono madaxweyne xasan sheekh ayaa weli laga warsugayaa go'aankiisa ku aadan doorashada ra-yisal wasaare cusub inuu magacaabo madaxweynaha ayaa la dareemayaa inuu ku jah wareersan yahay qofkii uu dooran lahaa ama u qalmi lahaa inuu shanta sane ee soo socota hogaamiyo xukuumadda dawladda federaalk ee soomaaliya madaxweyne kastoo cusub ayaa waxaa ugu weyn ee ka welwelo ay tahay sidii uu qof dawladda la hogaamiyo u dooran lahaa hadalhayska ugu weyn ee dadku isla dhex marayaan baa ah in xamse bare la dooranayo ninkan ayaa horay ooga soo shaqeeyey guddiga doorashooyinka jubbaland islamarkaana loo arkayo inuu yahay kii xukuumadda cusub ee dawladda federaalka soomaaliya hogaamin lahaa shanta sane ee soo socota labada dowlad goboleed ee jubbaland iyo buntland ayaa ah kuwa sida weyn loo rajaynayo in madaxweynaha raisal wasaare ka soo doorto balse lama ogo meeshii uu ka soo bixi lahaa ninkii xukuumaddan gacanta ku dhigi lahaa iyada oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu wadatashi badan ka sameeyey islamarkaana uuna ku degdegaynin magacaabista ama ku dhawaaqista raysal wasaare ugu dambayn maanta ayaa la filayaa in si rasmi a loogu dhawaaqi doono go'aanna ka gaari doono madaxweynaha qofkii u isleehay xukuumaddan buu hoggaamin karaa shanta sane ee soo socota sidoo kale iyada oo mooda dadka qaar badan inay og yihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee la dooranayo isla markaana qaarkood ay -so -ad -ad. ku dabaaldegeen ilaa xalay ilaa saaka ayaa la arkayaa qaybo ka mid ah deegaannada inay dadka si weyn u dabbaaldegayaan iyaga oo wata boodadhka uu ku sawiran yahay xamsebarre kaasoo ilaayo hatanba ugu cadcad inuu ku guulaysan karo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya axmed garaad ibro somaali rediyo nairobi